amalkaan sameeyow codkii aanu eednow cadow ila walaalow gebilaydaad haybahaan ka soo jeedday ayaad waba gobl waxba ga dhex qaban kari weyday golaha wakiillada golaha wakiillada hawd buu ansixinaya hawd maxaad u samayn kartaa markuu dibigaa weyne hooyadii ku jiralaoo dibi weyne hooyadii way kala dhacdaa waxaan leeyahay agoor baa tahay hooyadaa jaqo gujaduun ka daa inaad hakala ridin halkan waa lagaaga codeeyey halkan waxaan ka salaamayaa adeerkii aada ruush waxaan leeyahay aadanow waxaagu wuxuu ahaa hadal dhab ah buu ahaa gob yo gunbay dadku u qaybsamaane labadaa jiyin baa jire gobta udaa hadalkeeda gobta waxqabadkeyga udaa gobta annaan codka siinin eenu leenahay nama ansixiya ilmaadeereya leenahay udaah baadida ninbaa kula daydaya daalla kaa badane ooaoo aan doonahayn inaad heshana daynabidkaaye dalla ma laha dillo ma laha aakhiro hadii loo kitaabtayo reer gebileyow maanta inamada yaryaree odaygu soo dirae dhagaysta arka waxay inoo soo bixi doontaa halkaynoo joog halkaynu joogno ninaad taqaanno waad la joogtaabay soomaalidu tidhaadah xildhibaan cabdi cali oo ka mid a xildhibaanada gulaha deegaanka magaalada gabiley ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay xildhibaan kare oo ka tirsan golaha baarlamaanka isla markaasina habeenkii xalay ahaa ku dhawaaqay in gobolka hawd ay ka mudan tahay gobolkan gebley oo ah gobolkii looga codeeyey waa sida uu hadalka u dhigay haddaba xildhiban cabdi cali oo ka jawaabaya hadalladaasi ka soo yeedhay xildhibaan kare ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa hadalan xalay daawaday oo uu soo jeediyey nin la yidhahdo axmed kare xildhibaan axmed kare oo xildhibaanada golaha wakiillada ka mida ninkii la odhan jiray qamaan bulxan ayaa waxay wixii xasuusiyey gabaygiisii ahaa baadida ninbaa kula daydaya daalla kaa badane ooaoo aan doonahayn inaad heshana daaynabid kaaye dalla ma laha dillo ma laha aakhiro haddii loo kitaab tayo xildhibaankaare wuxuu ahaa xildhibaanadii halkan dhow labiyo toban shan iyo toban xildhibaanoo halkan noogu yimid oo guriga martida lagu casuumay isagoo leh gobolnimadii baan baadi goobanayo annagiibaa gobolnimada doonano annagaa idiin shaqeynana seexdan ragilahabuu ka mid ah horta ilaahow haa iyo maya hanaga wada siin bay somaidu tiradaa xaley wuxuu lahaa haddii gobol la aqoonsanayo gobolka hawd baa uga horeeya waa run anuu an waxaan aaminsanahay inuu hawd ka mid gobol gobollada somalilan ka mid yahay laakiin kaarow afgobaadsiga w soomaalida waxay tidhadaa af macaan gacan macaan baa dhaanta reer hawd gacan bay kaga baay gobolkan bisile madaxweynuhu soo madaxweynaha qasabka lagu marsiiyey ee la ansixinayo dee been ha u sheegin hawde adeerkaabuu gacantiisa ku jiraayey adeerkaa golaha wasiiradda ka ansixidha markaa xildhibaanadana uga dhex shaqee taasi waa ta ta labaad gabyaalgabyaal reer gabliyae cashuur la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi xilkasniman ahayno hadduu uunkuku xaqdhowro xaqiiqada jirta iyo waayahaan ku xil qarinay horta waktigii wuu ku soo saaray wakhtigii waxaad qarsanaysay wuu ku soo saaray anna waxaan leeyahay camalkaan sameeyow codkii aanu eednow cadow ila walaalow ayaan kuleeyahay waanaad caddaysatay waxaan id lenahay in adeer haddaydaan waxba noo qabanay gujada ka daaye waxa la yidhi dibigaagoorkaa guanigu waxaanu nahay loo jir loodaanu dhaqanaa looda waxaa jira dibi saddex jira oo hooyadii jaqa isagoo geysale ayuu hooyadii jaqaa markaasoo weylaha <laughs> yaryaray dibiga markay jaqayaan o ku gujiya si ay hooyadood ay u godlato markuu dibigaa weyne hoyadii gujiraleoo dibi weyne hooyadii way kala dhacdaa waxaan leeyahay agoor baa tahay hooyadaa jaqo gujaduun ka daa inaad hakala ridin halkan waa lagaaga codeeyey halkan waa lagaaga codeeyey a somaaliga unu hagaajiso oday weynoo mujaahida noo adeero la yihahdo aadan ruush ayaa maalidhowda hadlay waxweyn buu ka hadlay wixii way noo soo baxeen halkan waxaan ka salaamayaa adeerkii aada ruush waxaan leeyahay aadanow waxaagu wuxuu ahaa hadal dhab ah buu ahaa ismaba qarin in yar kadibba uu soo baxay waxaanu leenahay ilmadyere waxbaan na tarina maanta ayaanu baahannahay haddaydaan waxbana tarayn raggaa waxna taraya ee aydaan waxba ka qaban karayn u daaiya talada awoodaan ad lahaynaa isticmaalin gebilaydaad haybahaan ka soo jeeday ayaad wabagobol waxba u dhex qaban kari weyday golaha wakiilada golaha wakiiladu hawd buu ansixinaya <coughs> hawd maxaad u samayn kartaa kaagiibaa tiisaba daryeela tukala ku darabaysal tiada <coughs> golihiibaa <coughs> koram <coughs> ku <coughs> buxsanwno <coughs> row waxaan kuleey inadeer gobiyo gunbay dadkuu qaybsamaan labadaa jiyin baa jire gobta udaa hadalkeeda gobta waxqabadkeyga udaa gobta anaan codka siinin eenu leenahay nama ansixiya inmadeealeenahay udaah in badan baad naga qarinaysan waa cadowga waa maayga waxaasi way soo gebagabowbe nin walbninno intuu kuu jiro kuuma soo dhaafabay somaali tirada haybiiyo hadalla waxa ma taro waxaanu leenahay codkaeyaga waxaanu siinaynaa nimankaa golaha baarlamanka nooga ansixin doona insha allah waa xildhimadaa mucaaradka ah codkayagana waxaanu siin doonnaa wadani maanta reer gebilena waxaan leeyahy reer gebileyow gabyaa hore ayaa dadkiisu horeo maqli waaye markaasuu yidhi halkanaan ka wadawaaniyaa wadar ahaantoode sidii aan ka wada weynahay baan wax ugu sheega maalindhooodu baan hadlay waxay soo celiyey waxa weeyaan waa xilkaay diraya reer gebileyow maanta inamada yaryaree odaygu soo diree dhegaysta arka waxay noo soo bixi doontaa halkaynooj halkaynu joogno ninaad taqaanno waad la joogtaabay soomaalidu tidraadaah xamo xan horeo fara badano inna soo gaadhaysana way jirtaa waxaan leey xantii way rumowdey reer gebileyow inaan isku tashanno oo aynu raggaasi dhisno maanta ayaynu talayna ga dhammaanaysa w بdiسalaan maحmed bade buha tف l